هوي كقص بيلي كقص عطوه هون مرنا دقي وحن كوضعتها هدي أنا دكلها ودن كحكومين هدي أنا إيربوردا ذا أنا الحكومين حيبها هاي هدي أنا تسوي كرين معني واحد ويان ده واحد اسمه تاجي ويا واحد جرا وضنو يا ما جروبك واحد يو إن إنترناشنال وهوستا وحي كوضع ودن كذا مرق وور سوى حوي إن أدمغت حبيبي سيلوكي سيوردن حكومته واحد كلو أنت هاكو دريا أنا كو دريا مني ماذا واحد وي بريه هوري مدن حسين نقول يوم يوجي هالغي هذا مركز شرارك الله قبنا أيو لو قبنا أيو أما صادرة أما القاهرة أما جيبوتي ماشي دون لو قبته ذاتك هو قوي ذاتك مسيلة واللي بأحساتها قبائل كا كلا دوانه ويكقي قرجرين وأنا موقتسي من نمادي صومالي لو موجي إنه وضعك كلا جواهين وأنا جروب كان جيد الربعون أن لو تاجر سنين وأنا دي تاجرين هيسن مركز واحد وياي ويكقي قرجرين مدن ياشي يوردن بيجو جرين أدون كي تسي جرين هون الشيء جرين صومالي متاعي intii dawladaha taamka ay yimaadeen 2012kii waxa ka dambeeyay waxaad moodaa in maskaxdii oo dhan inay ku koobantay in raasgamooyin la raasacay comfort uu way wax walba laga hadlay waa comfort uu way waxa la leeyahay lix maamul gobolada comfort ay shiraayo adduunkiiba marka la tusayo in wadanka la kala qaybinayo adduunkuna marka saa u sii wado aakhirka dawu ku kala qaybin way adigiina marka argagixisay inay ka adkaan imaysid cun qabtay hubna laga qaadi maayo way wad qaybsanta waxaan igu darayaa taa on aan si wadeen way oqtiga yar waxa weeyaan maanta waxa aragtaan magaalada Lascaanood ummad Soomaaliyeed oo kacay bad aragtaan oo calankii Soomaali wada sii tabad aragtaan oo moogtahay dawladdi Soomaaliyeed waxay qaban lahayd u qabatay bad aragtaan in waxa weeyaan dawladdi Soomaaliyeed baa lagu kari laayay madaxweynaha han noqoto madaxweyne Xasan Sheekh ama prime minister ki han noqoto ama parliament ki han noqoto guusha aanad indhuku keenin ee Soomaali midaynaysa ee moogtay ummadii u wada kaceen inay Soomaali mideeyaan guusha sheekta oo ku faana oo taageera lagu kirlay yani waxa weey qofka madaxweynaha halkaas oo kala joogay isagaaba markii hore ba xurayn laha dhulkan oo isku keen laha laysa haday guushii u timidayba oo dadkiiba ay kaceenba oo dadkii SSC ay leeyihiin muxuu ahaayeen laas aanu ilaa Soomaali baanahay dawladdi Soomaali waxay deynay guusha loo keenay ay moogtay hana tabay kana faydiisa tabay midnimadii Soomaalinimadu way soo dhawayn lahayd marka damaan goboladan awdal iyo gidigood iyakuna way soo gelin lahayn Soomaalinimadii oo moogtay way dhirin lahayn gobolada kale iyakuna burciye dhukaasina iyakuna saasoo kale sameen lahayn Soomaali sidib yariya ay ku midoobi lahayd Soomaalina marka mingeesi la geysa akhirka waddanki gacantu soo geli laha marka jaanisiyada marka Soomaalidu ay berdergar ay lumiso jaanisiyada noocaas taasa qaybinaysa in Soomaalinimadii oo baabinaysa wadanadan jaarku ودنا جاركينا إن كلي إن تاريخ باجرتين نصوّد اللي حمرتي كلي طبعاً إن ودنا قاركود الآن لوكل يهينوا يبدو كحرن تهاي كلي إن بدك هذا استعمالا وين هوان لكن حروق منك وما قادن كران وما قبسن كران إن أوحن نيجو وضع إميكا إن لبدك إن كنا سقال بقول يكوبي سقاشن كي وين الصومالي بدهم كود ويسكان ده تراينو وين يا موقع بورما يا أوضل يا قبصري إذا كيم من جستوسيس يا قبصري وأسرع من أي لصعوته يا قبصري ila maansada xog baa lagu haysta marka waxa weey sayl amaanta hadii la yiraahdo dadka gobolka awdal degan in moogtay dekedaha ay Ethiopia isticmaashaa 100% bay diyaar u yihiin in Ethiopia ka sameeyo deked oo Soomaaliye in dawladda Soomaaliyeed noqoto oo sharci ah in la in wadanka kale maal galiyeen ayaduna ay isticmaasho waayo dekedani ilaa iyo 100 sano xidnaad ilaa 100 sano ay xidnaad dekedaha kale ee Soomaaliye imi ku wad argaysan dekeda Berbera United Arab Emirates baa yimiday oo moogtahay yiri in inta qaata sheerka ana intaasan qaadan kaasan qaadani dawladdi Soomaaliyeed noo darkaysay wixii moogtahay ay moogtahay aanan marka waxa weey inagu hadii aynu noqono qaran taama qaran xoog leh wadannadan walna bay amsiri karnaa waan wax walba waan la qabsan karnaa laysa hadda inagu isa sii baabinayno oo inakiiba aan istaageereynba oo keenii Soomaaliya calanka Soomaalid sitayba aan la taageereynin oo moogtahay laas aanood oo maanta madaafiic lagu garay dawladdi Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ayna taageereynin dad ugu soo gurmadeeyay ayna moogtay jilba mooyaan ummadii Soomaaliyeed ayna taageereen dawladdi Soomaaliyeed ayna taageereen marka hadda maxay nooga caban baa duun kale inakiba sababineen on de moogtay in isku banaxayn ba aakhirkana waxa weey sidaa in ku socoto Soomaalidu way ku burburi taa waxaan ku darayaa waxa kala jiray in Soomaalidu ogeyn imika Soomaalidu wax laga yaabo in Ethiopia ka cabtay laysa Ethiopia waxa weeyaan mingista soo maray tigreeg uu ka tagay meeshii dawladda kulli dr abina imika ilaa ay ku socoto wax dhibaato oo ay ilaa imika day noogaysatay ma jirto laysta waxa ka daranba
إن أورو كان لليه هاي إيست أفريكان فيدريشن ونسو مالي فهم سنين واحد جراء أورو ليلة هذا كوميسا وموقت هاي ودنظن باري أفريكا يو كونفورت أفريكا وإلى نورث أفريكا وكومن ماركت إلى كوب يس ديتنكي إن لصحيحي باجرة ما دام إنو كان بربورسان ناكم فايسنو ليس هو شرعي قوران ودنظن إيست أفريكا يو ودنظن سوا قاين كونفورت أفريكا إلى أنتها صوردن معاهيدي وضقالين معاهيدي وجرتا وحايمي كان لسوه هسقليه وحلي دهدو إيست أفريكان فيدريشن وآه إن لا يسكن نقرن هاي وطن وسديد وطن ويوغاندا إلى كونغا إلى تنزانيا وطن هذا سومالي دنا هديل أنصحيه وحسن شيخ نما تهربوا ذا يمد عوين حسن شيخ ودخسنا لوس حيحي دونه وحسكو وطن نقرن يان وطن قراتي سومالي دنا قبل كمي دين نقرن إسا قران نما دينا يعني وا وداو عوين أولي دين سوغاري وايو إيست أفريكان فيدريشن وحلا يدي وسديد وطن إنكا أياد وطن كمي دين نقطي ما هو هذا المركز قرر نمضى دي وح كلاس كعبة هذا مجد ما هو بجري دون تدب سومالي ده بارلام كنا ورو ما هيو لولدي سومالي ورو ما هيو وح وين أرين كان لبده كوني الله بيتوان كي بال أن مغلي ليدي قف باس هاي حي وأن أنا أرق نمركز كتير دولة كي من إني ليس وح وي إن دقالها سهل بدل بدل دم دولة قال كتار كينيا وانو باهنا دقالة هذا إثيوبيا وانو باهنا إزافريكا وانو باهنا هاي ليس وانو نمرنا قارين هير القرن نمضى هذا اللومينه سو دقدق ولي بقى واللي يقوله يا عالم قرى الله يالنا يا مدحوين قرى الله يالنا يا عاصمة قرى الله يالنا يا إيدان قرى الله يالنا يا ثانه واحد نيوسي دريا ما دام أدونك أغي هاي سوماليا إني خريطة كبا حيسو إيس أفريكان فيدريشن نكو بي رئيسو قرنهان إني سيجري دونين عنا قبطين توقع لغا قادي ماي مركا لغا ما قادي مركا وحاوايو حال سوية انت أدخل بي رئيس إيد بابا إيسا لسوية مركا marka taasina waata oo dewa arin aad iyo aad in waxa uu khatar waxa waxaan arkayay gabadhii ingiriiska ay imka tagtay oo leh Soomaalidan ka caweyna sidii dhaqso ugu gali lahayd arin kaana dadka waxaan u sheegayaa ay dhageysanay haddii beentay moodaysan gala Google gareya website ee East African Federation gala arka waxa looga jeedo ahmiyadiisa iyo halkay u socoto waad arkaysiin waa wax run oo ni sheegayo waa aan dheereynay ilaa imka June ilaa December no wala saxii doona Soomaaliya la leeyahay wala aqbalay Soomaalidu waro ma hayaan marka waxay nagu dhici doonta 1879kii minilik iyo muxuu ahaa ninkii loorin jiray rod ingiriiska aha ee wuxuu saxeexdeen ee aha khareedda Soomaaliya loo bedelayo laysa ay aragnay una 30 sano ka 43 iyo 36 iyo 30 sano kadib 1903 iyadoo xad la abuurayo waa ma san tahay arinta East African Federation in arinta al shabaab arinta qaranimada Soomaali arinta maanta ka socotay laas aanood gidigeedba waxay qeexayaan waxayna inaanu hagaayaan halka Soomaali ku dambeeyso kulli doodana waa nila wadaagi oo maanta taariikhda dheer niga sheekeyn maayo laays halka san ku joojinay waan ma san tahay wasiir in aragtiyaha ku saabsan waxay Soomaali waxa Soomaali ugu jaban inay ku biirto in East Africa waxa u deeduna xilwaad dhar imi joosoo sidoo kale ee xun xuseen laakiin waxaan rabaa inaan markan dib u soo laabano ee xilwaad maxamed aragtiyaha waa u deen doona in xilwaankii sidoo kale ee xun xuseen iyaga qaadan doono laakiin waxaan rabaa inaan hal mar ku soo laabano ee dhanka amnigaan markan aadina in sidaan wada ognahay waxaan rabaa inaan inta soo dhaw xilwaan intaan ka hadlin muxuu ahaa arintan hadda walaalkeen uu ka hadlay ayaan rabaa in yar inaan kormaro si fudud kadibna aan u galno dadka walaalahay gacanta u taagan tahay inaan muxuu ahaa aan waqti siino idinkoo mahadsan arinta dekedah adduunyadan maanta waxay noqotay hal bugca oo yar heshiis dowladeed intaad la geshid muxuu ahay la saxeexatid dekadahaada lagula isticmaalo waa wax caalamka ka dhaca soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka laakiin wax xoog kaaga qaadan karo wax adduunyadan maanta halka buuxaa ma jiro soomaali marka waa tii dhihi jirtay ilaahayaga bari oo daadana dhuuqso annaga isdhuudhuujinno laakiin yaanan feejignaanteenna yaay saaxiibtinimo dad badan oo wadamo badan oo saaxiib la noqon laheen aan muxuu kuloos garayna waxaan ugu jeedaa waxay tahay Itoobiya hadda waa 8 milyan iyo baabaft
دكذ ملك أنا جا أبا عندك كزيدات كمليانة الدوين كاستمرس يا على مالجستا إن عندك كاس كاستمرس كا أو زيدات كمليانة أن كفى إذا يسنو باهدا ضيقة محوها عش ودك أنا يروح كل سوء دكان عشور لقى قات هذا بضل بضنا كل سوء دكان وعشور كقات إن أنا كقالن أو أن محوها حرير في عن أو صاحب تني ما لي لانه oo muxuu ahaay annagana aan ka faa'iideysan iyagana ay naga faa'iideystaan waa waxyaabaha dadasnimada iyo ay keenayso iyo wanaaga oo aan bedelno dabeecadihii hore ee xiliyadii la sheegi jiray millaq iyo adduunyo iyo gumaysihii iyo wixiyon inaan bedelno maadaama fiir dalalkii aan u doodi jirnay ee East Africa ee muxuu ahaay NFD waqooyi galbeed ee dhulkan oo kelinka shilaha hadda loo yaqaan hoot dhulkaas oo dhan hadda ayagii dawladda ah haddii lagu soo biiray aan dhana xataa ayagii aan rabin sababtoo ah annaga iyaga daraadood ayaan u burburnay inta badan in qof kasto aqli leh uu fahmayo ayagan hadda maanta sometime oo ay dhibaato jirto أي قابلوا الاستعمال هاي بمركا أنا وحان قبا مركا أن كقذبنا وحي هرا أو ودن كينا لبربوري أن لا إيمان حرفلا قرحون أو زائد في جنانت أو محوها على وتويد يمحوها كويا ماشان جوي واحد يوانا دعاين اسكيلا لأنه أنا قولي لكن المحوها دذال كينا أن حفظنين أنت أفريكان إيست أفريكان فدريشن ورالكي أوكاها اللي فرطة أنا قولي لكم مدرسوا من وكما منهن لكن أقول سنضبطن أي دولة هذه يهين وقاندا كمدة تنزانيا كمدة دولة بضنا كمدة محاكا هاللابي وحبا كما هاللابي يوروب أي أصدتكتي ingiriiska ka awl kamid ah oo isiga baxay markii uu ka garan waayay dantiisa maxaa ka hadlaysan in walba dawlad walba dawladiisa waa Germany Germany waay France France waa wax wada qabsiga iyo saaxiibtinimada iyo muxuu ahaay ganacsiga anaga xoolan leenahay balan leenahay dad aan la ganacsana u baahanahay mar rabno waxyaabihii waagii hore oo adduunida maanta technology iyo ganacsiga iyo wax walba ay hormareen oo adigoo gurigaaga jooga ganacsiga meeshii la rabo lagaaga keenayo il muxuu ahaay aan anaga is xirxirno oo dad un muxuu ahaay feejigin oo dhaqankii waagii hore oo muxuu ahaay nin walba cadkiisa ahaay bas aan ku taagnaano waxa ka fiican il muxuu ahaay aan isu furno Soomaaliya calaamad way leedahay calaawad dawlado badan oo calaawad nala aha jir maanta dalkeena dagaal uu ku jiraa cunu qabatayna masar ilaah baan kugu dhaariyay adigoo dagaal ku jira oo aad u baahan tahay in ciidankaaga aad hubayso oo aad u baahan tahay muxuu ahaay hubka ay argaxisada haysata midka quality badan inaad heshid aad u baahan tahay cunu qabatayn qofkii ku saari oo weliba muxuu ahaay in lagu sii haayo weli muxuu ahaay jacal dabcan calaawad uu qabaa jirta qofkaas calaawad uu qabaa jirta marka annaga koow waxaan nahay afrikaan laba waxaan nahay dal muslima inaan marka annaga isku tashi aan sameyno oo ilbaxnimo aan la nimaadno oo furfurnaan aan la nimaadno cadowgeenana aan ka aqoonsano dunida aan ka aqoonsano tan ugu haboon ee Soomaali maanta ay u baahan tahay waa taas aad aad u mahadsantiin waxaan rabaa oo Xuseen Cidiid rabaa marka in aado baan soo laabanaynaa hal mar saaxiibo badan ayaa gacanta taagan tahay waa sidaan hadalka uu yiri sidaa ma ahayn furnaantii okay si soo way qalad baa laga yaabay xal soo koob hal daqiiqo ha way wax weeye aniga marna u jeedadeed ma hadalkayga mudan daahir xildi baanad dhigaysanaysa mooyi anu marna kama soo horjeeda geeska afrika inuu wax wada qabsado wadannada jaarkii wax wada qabsadaan
dekedaha Soomaalidu waa gudigan way wada ognahay waa dekeda meel xeebta ugu dheer bay nuleenahay dekedeenu ma aha de wax iska yaaluuna way inaan isticmaalno wadanada jeerkeenuna waxa weeye in baaxad bay leeyihiin oo Itoobiya oo kale aad bay baaxad u leedahay qasab xidid baan inaan la sameyno waa waajib ay nagu tahay waayo haddii kale dadkeenu moogtahay noloshoodu marna koruma soo kacayso taa marna kama soo horjeeda anu waani kaagaba bilaabaya dadka anu aan ka yimiday awdal haddii maanta la yidhaahdo Itoobiya iyo cilaaqada dowladdii Soomaaliyeed la gashay oo sayil cabaad dekad laga sameynaya way soo dhaweynayaan sidaa iyo Sileeg magaalo kastoo Soomaaliya way soo dhaweynaysaa in dekada loo dhiso laakiinse waxa weeye taan ka waday waxa weeye waddan intuu iska yimaado dekedahaaga ma babixin karo oo ma odhan karo waddan kalaan siiyey isagoo ka tallaabsanaya sharciga waddanka Soomaaliyeed oo iskama iman karo laakiinse waa inuu noqdaa qaraar dadkii Soomaaliyeed ka yimiday oo ay la galayso moogtay waddanadii jaarkii ay noqotaa oo ina noqonin wax moogtahay qof iska saxeexanayo meeshu dooni ha jooge ta kale waxa way taan ka boodaya oo dhaqsaan usoo dhamaynaya ta East Africa waxa weeye dhaqaalaha aad baan u fahamsanahay waanan bartay weyn muxuu ahaa in wadanadan muxuu ahaa European Union-ka iyo in Mercosur oo Latin America iyo wixii Afrika ka jiro dhamma waa wana ogahay East African Federation kan Soomaaliya loo sheegay waa wax waxaas oo dhan ka duwan haddii uu ku kooban yahay dhaqaale khaliya oo ku kooban yahay muxuu ahaa in dadku inay waxba baayacmisiraan in maalgashi ay samaystaan waxaas oo dhan way fiican tahay laakiinse marka la wadaado calankaaga qaramada midoobaa dhaqsi dhaqsaan looga dejinayaa weliba xawli ku socda oo qaranin wad mooyeysa qaranimadaada marka wa dembigaa ka weyni ma jiro waana ka baxay waa maadsan tahay tiim kale nala joogo oo Abuukar Cabaal Qaadiid uu ka mid yahay waxa hadda aan ka doodayna qayb ay ka tahay maadaama magaalada Muqdisho iyo qayb ka mid ah Soomaaliya laga bilaabay olola la dagaalanka maanduuriyaha laakiin waa siin doonaa marka waxaan rabaa inaan hal mar aado hoon Xuseen Ciidiid dhanka amniga markaan jileecayna hoon Xuseen Ciidiid marka aad fiiriso waxa ka socdo Suudaan waxa sababay laba jeneraal ee Suudaan isku dhacsan oo isdagaalay dalkiina hadda burbur ku jira waxaan rabnaa Soomaaliya markii la fiiriyo waxaa jira dowlado shisheeye oo ciidamadeena mishaar siiya tababara waxaa la sheegaa in inta badan ciidamada Soomaaliya aysan isku tababar ahayn isku salaan aysan dhiibayn isku mishaar aysan ahayn dowlado ka duwan ee mishaarka siiyaan marka aad fiiriso waxa Suudaan ka socdo iyo marxaladda hadda ay Soomaaliya ku jirto maxaan ka baran karnaa بسم الله الرحمن الرحيم وحال لغا بران كرا نمبر ون استركتر كي سوماليا لحدن كي يو بروتكتورات كمر كي اهد لغو صور ديس عيدة مدى استركتر كاس استركتر واناكسن وها عدو كستو سوماليا كو دولان ووكا اتكادة حمتا مر كي ايدو الدولد حوغن جرين اي نيو وورل اوردر كن لغو سو بي كليا وحان لغا مقان ان استركتر كي انستاجينو استركتر كاسن وحا ugu xog badnaa hadda current situation ah oo madaxweynaha oo ka shaqeynaya ee waxa lugaha ku dhagan shabaab in la baxsho marka shabaab markii la baxsho aniga istaraatiijiyada aan u arko dibkan waxay qabsatay Mareykanka oo saanu kala federaal u ahaa civil war soo maray Roosevelt in la yiraahdo Franklin Roosevelt wuxuu isticmaalay stick iyo carrot carrotkii amaqan si ciidanka u dhisatay waa inaa carrot dhinaca kale nabadeen ka wadid aad engaged ku tahay dowladaha dariska dowladaha afrikaanka dowladaha internationalka embargada si laga qaadla carrot hadda bixin oo maanta dhan leedahay embargaha laga qaado carrotkina aad isticmaalin carrotku waxa kamid ah dadka taakulay dowladaha carbeeda taakulay problem qadka ayaa ka go'an rajay umaleenaya xarjineyna dib nagu soo laabtay anoo ka faa'iideysanay intuu Xuseen qadka ka go'anyay Maxamed fadlan xiliban jeeso markii ugu horeysay uu hadalladiisa soo jeedinayay waxaan ugu daray su'aal su'aashaas oo ah ku xiriirta xagga amniga uu ka hadlayay Xuseenna waan rajaynayaa inuu asna ku darsado su'aashaydu ay ahayd sagaashan casho ayuu yiri forces ka frontline forces ka inay wadanka imaanayaan oo madaxweynahan uu afkiisa ka dhawaajiyay su'aashaydu waxay ahayd forces kas soo galiday soo galayaan
anagu mandate kooda ma garanayno. We know what the mandate of ATMIS u yahay. Ma qeexna mandate ka oo frontline ka ay ku imaanayaan. Muddadoodana wuxuu yiri waa 90 days. Ma hubno 90 days kas hawsha ay qabanayaan, how they gonna do it, haddii ay wax wacdacaan, and how we going to question them. But ATMIS mandate kooda waa clear. Marka su'aashaydu waxay ahayd mandate ka idinka miyaa laydin soo hordhigay mise it was an executive decision. Xildhibaan ahaan idinka ma laydin soo mariyay mise madaxweynaha go'aankaas gaaray. Hadduu gaarena mandate-kii ay ku imaaneen frontline-ka. Fadlan mutiga gal ayay macnado raali ah. Mandate-kii ku imaanayeen frontline forces-ka uu yari 90 days bay joogayaan. Miyaa laydin soo hordhigay? Se miyay mudan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan frontline kaas waxay ku imaanayaan, waxa anaga hadday damage noo geystaan, in case of any collateral damage, in case of anything, meesha ay marjac u noqonayo. Ku soo dhawaa labadiinaba xildhibaankana markii hore weydiiyey waxa uu maleeyaa waa Hussein kadib uu ku jawaabi doonaa insha Allah. Hallo, waa ku maqalna Hussein, soo dhaw. Haa, waxaan rabaa mandate-ka Soomaaliya waxa weeye frontline ma iman karaan sababta African Union lagu siiyay markii hore 2006 problemka oo ay soo galeen 1996 bishii Agoosto gedo ka bacdi bay dhaba ka bacdi xamar afartii shan sharci darey ku soo galeen arintaasna waxa garab ku siiyay waadin sheegay dawladda Mareykanka Bush oo khaladkaas galay oo jabiyay sovereignty Soomaaliya iyo dawladda Labour oo maxaa la yiraahdaa Britain iyo Switzerland lacagta waxa dhash markii laga reebo in hay'ad NGO oo Sheraton ninka iska loo Ethiopianka oo idis ay tahay Yemen. Marka waxaan rabnaa arintaas dad badan aan noogu dhintay waxay taala Al-Hayk dawladda aniga ku jiray kulli madaxdooda aniga intaan ka ahayn waxay ku jiraan Al-Hayk iyo Arusha yaalan magacyadooda. Waxaan rabaa marka weli waxaa la sugaa ninka Brazil iyo Chatham House meesha isku casilay waay waxaa la sugayaa garti markaan helnay in maxaa la yiraahdaa aruurtii dadkii duugnaa in lasoo baxsho koorta taalo. Arintaas marka sovereignty-ga waa sidii gabadha u sheegtay ATMIS saab joogtaba hadii wax la suubinayo ATMIS in dhaqaale la siiyo operation-ku ku fuliyin markii hore ayaga meesha la yiraahdo karaan ilaa baraw ayaga ka xoreeyay shabaabka marka waxa la rabaa ciidamo la'aanna ma hayso ciidan professional ah oo magaranaysa in si fiican loo soo toobaray ayaa jooga ciidankaas laba sano hal sano bar hartay inkastoo transition iyo baxayo waxa weeye ciidankaas iyo ciidanka dawladda u dhisan shabaabka waa wada bixin karaan at least waxay ka gaari karaan meelaha wax soo saarka xeebaha in la abaaro waay xeebaha waxaan ka wadaa meelaha oo ayaga waxa shabaab hadda ugu soo degaa xeebaha gacanta ku hayaan meelaha ay ka weerarayaan gadaal ka weerarayaan ciidamada magaranaysa xar dheere ciidamada gadaashooda ka garaacooyaan waxay haystaan dooman marka dawladda waxaa la rabaa navy capability malaha marka waxaa la rabaa in la siiyo navy capability inkastoo uu toobare Turkiga haddana waxa weeye ma qabaan awood oo shabaab u leeyahay marka waxaa la rabaa in mandate-ka waa lama ogolo United Nations-ka violation hore lagu suubiyay maadaama hore lagu suubiyay codsigan dhan baaba qalad ahaa aniga qabaa ma garatay oo wadamada safka hore inay ku galaan safka wadamada already waa joogaan wadamada safka hore ciidamadooda ATMIS-ka ku dhex jiraan African Union-ka ka mid yihiin wadamada carabta waxaa ku haratay la isku haysto wasiirka gaashaandhigga warqadii oo la siiyay xadid United Arab Emirates sidoo kale waa baarlamaanka inuu ogyahay waay maxay tahay Emirates dowladda dhisan maxay tahay programka oo wasiirka gaashaandhigga oo la soo siiyay inaa ognahay waa iyada naftigeeda maxay il confusion in dhalisa marro marka hadda wadanka waa toosan yahay train uu saaran yahay xagga security-ga very clear position uu saaran yahay international ka xaggeeda marka waxaan rabnaa Soomaaliya lix urur ay ka mid tahay Lome ay ka mid tahay European Union very strong one NATO waa joogaan janamada dhan talyaaniga Djibouti ku toobaran ciidamada meeshan waa buuxaan maxaa la yiraahdaa safiirki waa jooga European Union qof maqan male xamar degan yihiin saraakiishoodii dhan waxaa kaloo joogo IGAD waxaa joogo African Union ciidankeedii ugu xoog badnaa oo markii aniga propose gareynayay Deputy Prime Minister of Security and Political ahaa waxaa Tunisia aan miiska saaray waxaa la yiraahdaa dad madow weliga Xuseen ma aragtay oo maxaa la yiraahdaa xoreenay waxaan inta yar siiya wax yar ku aan ku bilaabay 3600 Maxamed Xatooyidan ku wareejiyay ilaa hadda waa joogaan madaxweynaha inta madaxweynaha security-gooda ayaa wadeen
marka hadda ciidan badana tobabarkooda tobabarka in la dhameystiro oo dawladda Turkiya ay tobabarka dhameystirto, ciidanka dhismadiisa oo NATO waa socdaa, ciidanka wadamada Afrikaanka tobabarkooda iyo wadamada dariska waa socdaa, relationka aad u fiican yahay wadamada dariska ah. waxaa keliya noo haray xagga madaniga wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, in aan labadan webi kala heshiino dowladda Ethiopia, inaan xiriir weligeed lagama suubin dowladdii Soomaaliya hore, inaan ma garanaysaa xiriirkan oo hadda ma garanaysaa si fiican xildhibaanka u sheegay inay isticmaalaan dekadaheena si madani ah, in ayaga ma garanaysaa aan wax dhaafsi wadano sida hadda ma garanaysaa fariin oo wasiirkooda oo isoo faray wasiirka maxaa la yiraahdaa maaliyadda 8 warshadood ee rabaan Soomaaliya inay ka gadaan dhan 300 waa idin deynaynaa inay ka faa'iidaysataan maxaa la yiraahdaa oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo inta daneynayso. marka xiriiradaas hadaan badino colaadda meesha ka baxaysa shabaabkana ku haray shabaabka ku filanaa ciidan tir badan Soomaaliya jooga saacadan weligeed inta ciidan